maamulka gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee wadan ayaa maanta sii sagootiyay 25 xubnood oo ka kooban deegaanada Qoriligud, Boohoodle, Oodweyne iyo magaalada Burco kuwaas oo wargadan u sii aanbaxay magaalada Hargeysa oo maalinta biri ah ay ka dhici doonto munaasabada lagu dooranayo hoggaanka garabka haweenka ee xisbigaasi xubnahani ka qaybgeli doona munaasabadaas ayaa waxa sii sagootiyay gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee wadan ee Xuseen Kaahin Xayid iyo xogayaha xisbiga wadan ee gobolka Togdheer Cabdisalaan Maxamed Aadan kuwaas oo halkaasii ka soo jeediya hadallo ay ku tibaaxayaan amba bixida ergadani waxaana yiraahdeen maanta oo ay tahay bishu 28 bishii 3aad 2015 waxaan halkan ka amba bixinaynaa ergadii xisbiga wadan ee garabka haweenka oo ka kooban 25 xubnood oo ka kala tirsan degmooyinka uu gobolka Togdheer ka tirsan yahay sida Oodweyne, Buuhoodle, Qorlugud iyo degmada Burco haweenkaas oo ka qayb geli doona shirweynaha heer qaran ee xisbiga wadan ee garabkiisa haweenka oo maalinta biritaa ka furmi doona caasimadda Hargeysa ama Hotel Mansur ayaanu maanta halkan ka amba bixinaynaa ergadani waxa weeyaan ergadii haweenka laga soo xulay ama iska soo xilqaantay degmooyinka iyo gobolka xisbigu ka furan yahay ama ka kooban yahay waa dadkii aqoonta haweenka u lahaa waa dadkii xisbiga la soo halgamay waa dadkii markuu ururka ahaa soo saaray iminkana waxay diyaar u yihiin sidii ay uga qayb geli lahaayeen ama uga qayb qaadan lahaayeen qayb libaaxna uga qaadan lahaayeen shirweynaha heer qaran kaas oo loogu diyaar garoobayo doorashooyinka fudud ee nagu soo haya sida aad ogtihiin baryahanba xisbiga wadani wuxuu abaabul iyo shirar ugu jiray sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashada fudud ee nagu soo haysa ee wadanka ka dhacaysa iyadoo la soo qabtay shirkii dhalinyarada oo aad ogeydeen wiigan wiigii ka horeysay inuu Hargeysa ka dhacay garabkii haweenka ee gobolka kuna socda ee Togdheer kuna socda shirkii heer qaran ee ka dhici doona insha Allahu ee garabka haweenka ka dhici doona Hargeysa subaxa berrito insha Allahu marka hore waxaan u rajaynaynaa guul waxaan u rajaynaynaa nabadgelyo in Ilaahay nabadgelyo ku geeyo kuna soo celiyo sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnaha matalaya deegaanada ay ka kala socdaan xubnahani oo hadalla kooban ka soo jeediyay goobta lagu sii sagootiyay waxaana yidhaahdeen waa Rooda Cabdi Maxamed waxaana xubin ka tirsan xisbiga wadani ee gobolka Togdheer halkan maanta waxaan aad ku aragtaan inaan ku marayno haweenihii xisbiga wadani ee 25 xubnood ee gobolka Togdheer aan ka koobanahay Qoriligud, Buuhoodle, Oodweyne iyo Burco aan ka koobanahay iyadoo aanu mabaxayno caasimadda Hargeysa oo shirweynihii laga qabanayo garabka haweenka ee xisbiga wadani halkaas oo aan isleenahay aad ku kala doorataan xubno haduu Allaah wadal ka qadaro insha Allah biidmillaahi kariim bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga waxa la yiraahdaa Aasha Cali Xayid waxaana nahay gudoomiyihii garabka haweenka Togdheer waxa weeye waa aragtaan dadal badan waxa ma tare in xisbiga garabkiisii haweenka uu soconayo ku soconayaana shir ugu qabanayo Hargeysa taasoo ay ku soo lafaguranayaan aayahooda iyo wixii ka qabiya iyo waxay ku kororsanayaan ay ku soo lafaguranayaan anigoo magacaygu yahay Aasha Xaaji Jaamac ka socda gobolka Daadmareen ahna magaalo madaxda gobolka Oodweyne waxaan u leenahay annagoo ka soo babaxayna Burco iyo goboladii Togdheer intii ay xukumeysay iyo gobolka Oodweyne Qoriligud Buuhoodle dhammaan bari iyo galbeedba intii aan ka nuyu qooyi waxaan ku wada soconaa qalbi furan gacmo furan weji furan ugu dambeynta iyo waxay ergadani u sii aanbabaxeen magaalada Hargeysa si ay uga qayb galaan munaasabada lagu dooranayo hoggaanka garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed siciid gaxnuug telefishinka caalamiga ee star magaalada Burco.